munaasabadan oo lagu daahfuriyay dalada cusub ee naafada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin u dooda xuquuqda dadka naafada iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale isla soo hadal qaaday caqabadaha iyo dhibaatooyinka ee la kulmaan naafada Soomaaliyeed. Ugu horeen waxaa munaasabadda daahfuray Cabdullaahi Xuseen Cusmaan oo ah gudoomiyaha dalada naafada Soomaaliyeed. Si loo mideeyo codka iyo fikirka dadka naafada ah, waxaan isleenahay inay wax badan ka bedeli doonto xaaladda hadda lagu jiro. Sidoo hadda Cabdullaahi u sheegay waad maqlayseen, macnaha dhibka iyo caqabadaha iyo meelaha la soo maray intaasoo dhan in looga gudbo oo ay noqdaan dad hal cod leh, hal ujeedo leh, hal fikir leh. Hay-adaha samafalka oo dalka ka shaqeeya na dhibay ku qabeen ummadda kalena waxaad moodayidana sidoo kale sababtay dhibay ku qabeen waxay tahay saakay qola warqad geynaya hay-ad biri haddana qola kala geynaysa danbo qola kala geynaysa kun qola kala geynaya yacni ciday wax la qabtaan ayay lahaayeen markasta waxay ku leeyihiin waxaa iska hor imaad badanaa jira isku ujeeddadooda tihiin haddana ma midaysnina marka waxaan rabnaa fikirkaas inuu meesha ka baxo oo noqdo fikir hal ah iyo ujeeddo hal ah iyo maskax hal ah inuu yeesho. Marka waxaan isleenahay daladan hadda waa gobolka Banaadir ayay ku egtahay, walow gobolada qaar dad ka socda ay ka mid yihiin urur ka socda, laakiin waxaan rabnaa inaan gaarsiino dhammaan maamul goboleedyadoo dhan hadduu allaha awoodda lahu yiraahdo. Intaas waxaa dheer ururada ku jira yacni shuruudo lagu soo gelaya ayaa jira iyo waxyaaba looga baahan yahay cid kastoo rabta inay ku soo birto shuruudaha. Waxaan umaleynaa xafiiska ayaan markii la isugu yimaado oo qolo kasta waxaan sii doonaa foom, foomkaasaana la raaci doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Waxaa ka mid a inuu ururku rejistar yahay, inuu xafiis leeyahay, inuu yahay urur shaqeeya oo aan markaas ahayn urur iska socda ama waxaan ay ugu yeeraan briefcase oo urur qof keligiis iska wato. Intaas haddii la helo waxaan isleenahay wax badan ayaa isbedeli doona. Waxaana rajaynaynaa insha allah haduu allah awoodda lahu yiraahdo sanadkan sanadkiisa kale ama November maanta waxaan umaleynaa 2022 inay tahay, sanadka kale November 2022 maantoo kale inay wax weyn isbedeli doonaan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha naafada qaranka Sayid Cali Cabdullaahi Salaad, wuxuuna si kooban oo ugu sheekeeyey marxaladaha ay soo mareen naafada qaranka Soomaaliyeed. Naafada Soomaaliyeed waxaana ugu horeeya oo aan rabaa inaan mahadgaar u celiyo casumaadadeyga aqbala gudoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliya Muxidiin Cismaan Shaatax oo ah gudoomiyaheena sharafta badan ee naga ajiibay meeshaan agaasimaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha cusub ee dalada, iyo dhammaan ururada dadka naafada iyo madaxdooda oo halkan fadhida, saxaafadda, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib waxaan rabaa inuu saddex qeybood inaan warkii kusoo koobo. Midda koowaad aan dhihi lahaa ujeedada daladan loo aasaasay Cabdullaahi ayaa ka hadlay, laakiin waxaan ku dari lahaa inay ujeedadu tahay daladan loo aasaasay kadib markii la fiiriyey meelo badan oo ay ka liitaan arrimaha naafadu iyo habacsanaan iyo tafaraaruq badan, inay ujeedada muhiimka ah oo ay ahayd in maratay la xoojiyo dalad loo dhan yahay. Waxaan rabaa marka inaan horto meesha la yiraahdo bulshada rayidka doorkii aan ku lahayn horta inaan xilno gudoomiyaha daladaha oo maarata bulshada rayidka oo maanta nala jooga fursada aanmaratay sheegay uu na siiyey annaka uga mahadcelinayna. Haddana waxaan rabaa inaan codsi u diro gaar ah oo ku saabsan bulshada rayidka. Waa ururo tiro badan, ugu yaraan 50 urur oo waxaa jirta mataqaana haweenka ah, ugu yaraan 50 urur oo waxaa jirta mataqaan dhallinyarada ah oo ka mid ahayd South Central waxa la yiraahdo Sosensa ama hadda Sonsa loo baxshay membarka ahaa. Dadka naafadaana waxay xaq u leeyihiin inay into kaleeto iyo in lamida ku yeeshaan qaybgalka daladaas. Waxay xaq u leeyihiin inay ururada dhaqaalaha loo qeybiyo ay qayb ka noqdaan. Waxay xaq u leeyihiin aan aaminsanahay in ay mataqaanaa sheegay shirarka iyo waxyaabaha looga hadlaayo arrimaha xuquuqda aadanaha oo Soomaaliya iyo meelaha ay wiilsa ka yihiin in lagu soo daro dadka naafada. Ugu dambeyn
ugu dambeyn waxa goobta ka hadlay masuuliyiin ka socotay hay'adda barnaamijkan taabagelinaysay ee Save the Children iyo masuuliyiin kale oo madasha lagu casuumay marka taas ka soo laabano maanta waxaan u taaganahay xitaa ee asaaska ee dalad ee leeyihiin ururada dadka naafada Soomaaliya Soomaaliya markii ay burburtay ee adeegyadii danta guud ee dalka ka baxeen ee waxa dhismeen ururo ay leeyihiin bulshada rayidka Soomaaliyeed ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay u kaceen inay barashada soo celiyaan caafimaadka soo celiyaan dhaqaalaha soo celiyaan adeegyada biyaha soo celiyaan adeegyada korontada soo celiyaan 10 sano ka bacdi dadka naafada waxay dareemeen in waxyaabaha asal qabanaya ay yihiin waxyaabaha ayaga aan la jaanqaadi karin waxyaabaha ayaga laftirkooda tukuraayo inay yihiin ay dareemeen 10 sano ka bacdi waxay sameeyeen dadka naafada ay gaareen inay helaan ururo ay leeyihiin ayaga oo adeegyadooda bixiya sababtoo ah adeegyada dadka naafada ay u baahan yihiin waa adeegyada dadka dhan u baahan yihiin laakiin dadka ganacsatada iyo dadka maarta awoodaha dowliga haya iyo dadka mas'uuliyadaha bulshada haya ma dareensano ahmiyadda ay leeyihiin dadka naafada iyo siyaabaha ay tahay in looga qaybgeliyo waxyaabaha ay mas'uulka ka yihiin aad u yar tahay 90% howlaha dalka socda haddii ay dowladdu haddii ay ururo bulshada hayaan hadduu ganacsada sameynayo qof naafa qiimo kama laha qof naafa sida awgeed warka dad badan oo naafa u istaageen iskuulad ay fureen halkaan ay fadhiyaan waxaa jooga madaxda maamulka iskuuladka dhowlada jooga dad dhowlayaal dhiseen macalin ay ka yihiin maamul ay ka yihiin bishii waxaa ku baxda lacagta ayaga ay leeyihiin jeebkooda waxaa wax ku barto dhagool oo iskuuladka kale dhan irdaan laga soo xirtay waxaa magaalada laga dhisay laga hirgeliyey iskuulad ay leeyihiin dadka naafada oo aragal ah waxaa dhisay oo furay iskuuladkaas dad aragal ah fureen dadkaas aragal oo furay waxay ku fureen lacagtooda iyo fikirkooda iyo waxay ku fureen halabuurkooda waa macalin maamula ayaga yaa ka ah waana in dhoolayaal waxaa jira iskuulad kale dadka naafada ay leeyihiin waxaasoo dhan waxay ku yimideen dareen iyo baahi ka timid dadka naafada markii ay waayeen cid ka jawaabta markii ay waayeen cid ka caawisa markii ay arkeen in laga dhigay wax guuriya oo ka duwan marka muddo kadib dadka naafada maanta waxay garwaaqsadeen inay helaan dalal lagu mineeyo waxaas waxaa noo jooga guddoomiyihii ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed tahliil shaatax oo 400 ura in ka badan 200 ura ay ku mideysan yihiin waxaan u maleynaa hal urur oo naafa inaas ka tirsaneen waxaa laga yaabaa sanadkan hadda keliya 2020 ah ku jirno konton mashruuc inay fuliyeen hal mashruuc oo naafada loogu talagalay isku jirin waa marka annaga waxaan taaganahay inaan ka daba tagno qofkii maqli waayana inaan maqashino qofkii arki waayana inaan aragsino qofkii maqlay eena arkay eena diiday inuu ka qabtana aanu farta ku taagnaano war qof baanankan waa wax kale halkan kasoo qayb galcalina oo mahad celina waxay la tahay muhiim inaan shir noocan aan kasoo qayb galno mana aha waxa ay kirsannahay naafada laakiin waxaa moodaa inaa xoogaa aan kala dhunsaneen amaba aan si kale kale haysanay taasna maanta horta shaka bixi doonta haddii aan la yiraahdo dhammaan xubnaha kala duwan haddii ay ka socon lahaayeen dallado iyo haddii ay ahaalahayn shakhsiyaadba oo ku abtirsada ama ka tirsan bulshada naafada marka labaad waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo horta bulshada rayidka kadibna aan shirka ka hadlo cabdirashiid sandheere telefishinka caalamiga ee star magaalada muqdisho